maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi calaf weyn ayaa maanta qabtay kalfadhigii ugu horeeyey ee sanadka cusuba. Kalfadhigani golaha deegaanka oo badi ay xaadir ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi calaf weyn ay horkacayeen maayorka degmadaasi calaf weyn cabdiraxiin yuusuf axmed iyo weliba ku-xigeenkiisa maxamed jaamic liibaana. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kalfadhigani ka warbixiyey xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose ee degmadaasi calaf weyn faysal cabdulaahi warsame iyo weliba xildhibaan saleebaan yuusuf diri iyo maayorka degmadaasi calaf weyn cabdiraxiin yuusuf axmed ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu kalfadhigan u leeyahay islamarkaasina uu kusoo kordhinayo golaha deegaanka ee degmadaasi calaf weyn. duruuf xumadana ay haysato waa kuwii idinsoo doortay, waxay idinka sugayaan inay helaan dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa oo dhan ee ka burburay. Waxay rabaan in nabadgelyadii la xoojiyo, waxay rabaan inay idinka arkaan horumar la taaban karo. Cidda ay sugayaana waa xildhibaanada. Waxaanu runtii aada iyo aada u soo dhoweynaynaa cid kasta oo na aragta ama na maqasha oo nagu faraxsan, annana waanu ku faraxsannahay. waxaanuna ku faraxsannahay dalnahay golaha deegaanka degmada calaf weyn kulanka aanu maanta kulannay, kaasoo ah jaanis weyn oo aanu runtii aada ugu baahnayn wax badan oo naga yara dayacmanayna aanu ku kabanayno. qodobka iyaga koowaada kolley aanu aada u soo dhoweynayno ama aanu aada u taageerayno cid kastoo wax ka qabatay xukuumaddu kow ka tahay iyo wixii kaloo guddiyaa iyo madax dhaqameed oo laga shaqeeyo nabadgelyadaana uu yahay qodobka iyaga koowaad inaanu dhammaystiro. waxa ilaahay mahadiya golu dhowr fadhi baa golaha ka baaqday oo u qorshaysnaa inay shiraan. duruufo amni oo ku jira degmada calaf weyn awgeed bayna shira fadhiyadaas ku baaqdeen. waxaa ilaahay mahadiya maanta inuu golihiisu dhan yahay oo wada fadhiyo oo magaaladii oo amnigana shirkii ku qabtay. ilaahay baa inagu mahadnaqayna. qabyada nabadgelyada ka jirta ee degmada ama beelaha aan weli arrimahoodii aan la xalilina inay wiiga kan insha allahu tacaala fadhigan intaan fadhino gool ahaan inay dhammaystirmi doonto waa waxyaalaha soo dedejiyay in golu arrinta maanta u shiro. waxayna ka mid noqon doontaa ajandayaasha iyo waxqabadka golaha ayay ka mid noqon doontaa. in waxa kaloo insha allahu tacaala goluhu ka shiri doonaa arrimo muhiima wixii dhaafay ee hore u dhaafay ee degmada ka baaqday baaridoonkeedii iyo dhisidiisii iyo nabadgelyada adkeynteeda iyo dabagalkeeda iyo xoojinteeda ummaduna si ay ula mid noqoto ummadaha kale iyo degmooyinka kale iyo gobollada kale ee Soomaaliland ee nabadgelyada iyo horumarka higsanaya. Axmed Maxamed Cilmi on Cable TV calaf weyn.